بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن داود يالكسو دوادا قد بدأ قدر كرون وركا الشبه اللطيفي مسرحين تا معارض كولو قد ديجين مقدشكو قبتان ديباد باح حل الدولة دا فدرال كي ممنوع داي ان ديباد باح لغو قبتو عاصمة دا دان يرادا كنو المقدشو وباقنا ودد كسو ساري بنا باح لغو ودو ان بخيو كدعو عاصمة دا مقدشو وسارد دا عافمات كسوماريا وشاعسي كيس magaalada balad xawe ee gobolka gedo oo sameeyneysa horumar ganacsi oo baaxad leh iyo shirkad isgaarsiinta Samtel oo soo kordhisay adeegyo cusub oo ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawad doontaan. Magacaygu waa Cabdullaahi Cadaani oo diyaar garowba wararkaasi oo dhameystiran. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store. Intaas daawateen waxay hayeen qodobada ugu doorkaroon wararka duuray Shabelle TV. waa khamiis taariikhdu ku aadan tahay 25ka Febraayo sanadka 2022. Musharaxiinta mucaaradka ayaa looga digay inay Muqdisho ku qabtaan barnaamij xilli dowladda ee mamnuucday ee Soomaatinada dadweynaha. Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa dhankiisa ugu baaqay mucaaradka inay u hoggaansamaan awaamirta ka soo baxaysa dowladda ee lagu xakameynayo COVID-19. Sakariye Axmed Muuse ayaa warkan faahfaahinaya. xilli siyaasiyiinta mucaaradka ay ku adkeysanayaan in Muqdisho maalinta Jimcaha ay ku qaban doonaan dibadbax, dowladduna ay amar ku soo saartay in aan la qaban karin wax dibadbax ah, ha ahaado mid ay soo qabanqaabisay dowladda iyo mid lagu mucaaradayo, ayaa waxaa walaac xoogan laga muujinayaa waxa dhici kara maalinta Jimcaha. Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ka digay in aan loo hoggaansamin amarka ka soo baxay dowladda, isagoo sheegay in xilligan aan loo baahnayn dibadbax maadaama dalka ay ka jirto xaalad caafimaad iyo mid amni dare oo saameynteeda leh. Barnaamij waa la qaban karaa, barnaamij waa la qaban karaa qodobka 20-aad. Dastuurka ayaa fasaxaya qofka muwaadinka inuu barnaamij oo fikradiisa iyo afkaartiisa ku soo bandhigin karo uu qabto. Laakiin waa goorma? Hadda xaaladan ma aha. Hadda lockdown ma lagu jiraa? muxuu ahaay waxaa iskoolaadkii la xiray, caafimaad xumaa jira. Anay adigaasa kala fogaansho aan sameeyo hoyno taxadirka intaas leeg. Laakiin in muxuu ahaay dadkii ay isku buuqaan oo ay usi yimaadiin oo muxuu ahaay xoogaa aada loogu qurux badan dowladda marka arrimahaas iyo arrimaha amnigaba xoogay saaraysaa. Waayo waa ogeedeen maalin 19-ka wixii dhacay mudaharaad ciidan la socdo adduunyada kama oo dhacda. Dowladda hal ciidan ay leedahay dowlad laba ciidan oo iska hor imaadaysa oo muxuu ahaay anigu oo mudaharaadna sameynayso. Labada ciidan ayay kala amar qaataan oo isxabadayna xabad hal dhinac bas kama dhacayso. muxuu ahaa hadda maalin dhaweeyte labada dhinac wadada ka dhintay. Labada dhinac ayaa waa marka arrimahaas ilaa laga xalliyo in muxuu ahaa balaay lama horkaco. Marka ana waxaan qabaa in muxuu ahaa la isxadido doorasho hala qabta. Hadii banaanbax uu ku saleysan yahay waa doorasho bii kama dhaabcaan way dhacaysaa. 19-kii Febraayo habeen iyo maalin Muqdisho waxaa ka dhacay isrisaasiyeen ka dhalatay isku dayo dibadbax ay ku sameynayeen siyaasiyiinta mucaaradka.
dhinac kale dhalinyarada ku dhaqan caasimada ayaa baaq nabadeed ka soo saaray barnaamijaha lagu wado inuu ka dhaco Muqdisho. Qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir oo shalay isugu yimid ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka iyo dibadbaxa la filayo in Muqdisho lagu qabto, waxaana ku baaqeen in xaaladda la dejiyo. Qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dibadbaxa la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco biri oo Jimco ah. dhalinyaradan oo kulan gaar ah ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxay fariimo nabadeed u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, mucaaradka, dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo ciidamada ammaanka. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in si guud ammaanka magaalada Muqdisho loo ilaaliyo, isla markaana laga heshiiyo waxyaabaha la isku hayo ee muranka dhalin kara. Firdowse Xuseen Cali oo ka mid ah dhalinyaradan ayaa akhrisay warmurtiyeed ee soo saareen dhalinyarada gobolka Banaadir. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, magacay waa Firdowse Xuseen Cali. Waxaa halkan kusoo jeedinayaa baaq ay isla qaateen dhalinyaro ka tirsan dhalinyarada magaalada Muqdisho. Warqadan waxay ku socotaa dowladda Soomaaliya, ciidanka qalabka sida bulshada Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo dhammaan intii ay quseyso ama maxaa la dhahayaa u dhundulaysha arrimaha Soomaaliya iyo nabadooda. Baaqa dhalinyarada diraayaan waxay u kala qaadeen qaybo kala duwan. Baaqa dhalinyarada ay soo saareen wuxuu ku qotomaa in la ilaaliyo nabadda Soomaaliya, khaasatan ta magaalada Muqdisho, in doorashooyinka si nabdoon loogu dareero oo nabadda iyo la ilaaliyo xasiloonida dalka, si dimuqraadiyad ah loo xusi karo fikirka qofka uu leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan waxay kaleeto baaq u diraayaan ciidanka qalabka sido inaysan qayb ka noqonin maxaa la dhahayaa burburinta dalka Soomaaliyeed ee qayb ka yihiin, u soo dhabar adeegeen dhamacda iyo kuleylka iyo xabadda ay ugu adkaysan jireen inay dalkan istiqlaal iyo nabad ku soo dabaalaan. Maantana ma ahan inay qayb ka qaataan inay dalka burburiyaan. Waxaa kaleeto baaq u diraayaan shacabka Soomaaliyeed ee rabaa inay fikirkooda cabiraan, kuwaasoo oo ay ka dhalan karto caro ku sababi karto shacabka inay burburin ama maxaa la dhahayaa sameeyaan carqalado ama ay sababaan banaanbaxyo oo rabshado wato oo dhiig ku daato ama joogsan waayo dhibaatooyinka laga dhexli karo wadamo badan oo horaa loogu arkay. Dhalinyarada waxay ka digayaan in banaanbaxyada aysan noqonin kuwa noocaas oo kaleeta ah. Dhalinyarada mar walba oo ay rabaan 10 sano lasoo dhaafayna ay ku noolaayeen istiqlaal iyo nabad, maantana diyaaray u yihiin weliba inay nabadoodi ay ilaashadaan, aynu ku noolaadaan. Cid kastoo carqalad ku ana nabadda ay u jeedinayaan baaqan ay soo direen maanta, waxaa idinka codsanaynaa dhammaan inaan nala ilaalisiin nabadda. Waxaan wa ognahay siyaasadda iyo arrimaha laysku hayo waxay ku dhammaan doonaan miiska wada hadalka. Qor caaradiisi xabad kuma dhammaanayaan. Mar walba inaan ilaalino nabaddeenna iyo a ilaashano si miiska wada hadalka maanta oo xabad laga hormarsiinine, miiska wada hadalka la wada aado, miiska wada hadalkana wax lagu dhameeyo, dalkana doorasho loo dareeriyo oo firaaqa dastuuriga meesha laga saaro. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas hor leh oo la xiriira cudurka safmarka ah ee coronavirus. Warbixin ka soo baxday wasaaradda ayaa lagu faahfaahiyey kiisaskii ugu dambeeyey ee fayraska corona oo mar labaad kusoo laba kacliyay Soomaaliya. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayraska corona waxa ay ku sheegtay in la diiwaan geliyey 105 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah 24 saacadood ee lasoo dhaafay, 3 qofna ay u geeriyootay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fawzi Abikar Nuur, ayaa waxay caddeysay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir 9 xaaladood oo cusub, Jubbaland oo laga helay 10 xaaladood, Koonfur Galbeed oo 2 xaaladood laga helay, Hirshabeelle oo sidoo kale iyana 2 xaaladood laga helay, iyo Galmudug oo 1 qof laga helay. 65 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka 4 ay yihiin haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa sii cagcagaynaysa. 6,549 xaaladood waxaana bogsootay 3,783 ruux, guud ahaan 218 ruux oo kale ayaana u geeriyootay xanuunka COVID-19 Soomaaliya. Marwo Fawzi Abikar Nuur waxa ay ku celcelisay mar kale in ay muhiim tahay qaadashada talooyinka caafimaadka ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo
qatarta iyo waliba aafada uu leeyahay cudurkani ee ka gudbaya ama isku gudbaya dadka kuna keeni kara qatar weyn maadaama uu mar kale ku soo laba kacleeyay halistiisa COVID-19 Soomaaliya. Shirkadda isgaarsiinta Samtel ayaa soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed. Adeegyadan waa kuwa casri ah ayaa waxaa loo adeegsan doonaa ama lagu isticmaali doonaa aaladda WhatsAppka si uga faa'iidaystaan macaamiisha shirkadda. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa si aan baqaadaya. Munaasabad lagu daahfurayay adeegyo cusub oo ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ii dahab jaadbood iyo safar jaadbood waa laba adeeg oo ka mid ah adeegyada cusub ee Somtel ay ugu talagashay qancinta macaamiisheeda. Ii dahab jaadbood ayaa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waxay ugu talagashay in macaamiisheeda iyaga oo isticmaalaya WhatsApp in ay ku iibsan karaan dhammaan badeecadaha kala duwan ee suuqa iyo adeegyada ay bixiso shirkadda Somtel. Safar jaadbood oo isna ka mid ah adeegyada cusub ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxa uu macaamiisha u sahlayaa iyaga oo guryahooda jooga in ay ku dalbadaan adeega safar taxi. Madaxa xafiiska suuqgeynta iyo xiriirka arrimaha bulshada ee Somtel, Axmed Ciise Xaaji, ayaa sharaxay muhiimadda adeegyadan cusub ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Inaan mar kale hadana nii soo bandhigno adeegyo cusub oo shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo dahabshiir group ay nii soo kordhiyeen. Adeegyadaas oo kale ah, midka koowaad ii dahab chatbot waa adeeg aad ka dhex maamulan kartid WhatsAppkaaga adoo isticmaalaya WhatsAppkaaga inaad ka dhex maamulin kartid ii dahabkii iyo dhammaan adeegyadii shirkadda Somtel. Waxaad ka iibsan kartaa internet, waxaad diri kartaa ii dahabkaaga, waxaa maamulan kartaa akoonadaada dahabshiil. Dhammaantoodba dhaqdhaqaaqaas oo dhan waa la socon kartaa. Lambar ay kugu talagashay ii dahab iyo Somtel bay kugu talagaleen ayaa safegaraysanaysaa. Kadibna waxaad maamulan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo ii dahabkaba. Sidoo kale waxaa maanta inii soo gudbinaynaa ama nii daahfuraynaa adeeg cusub oo loo yaqaano ama la magac baxay safar chatbot, kaasoo aad ku dalban kartid dhammaan adeegyada ay bixiso shirkadda safar. Waxaa ka mid ah inaad ka dalban kartid taxi, waxaa ka mid ah inaad ka dalban kartid bajaaj iyo dhammaan adeegyada kale oo ay bixiso safar. Isagana waxaad ka dhex maamulan kartaa WhatsAppkaaga ayaad ka dalban kartaa. Marka waa adeegyo cusub oo maanta waddanka ku cusub, adeegyadaas oo aad ka isticmaali kartid WhatsAppkaaga aad ka dhex maamulan kartid si macnaha fudud. Adeegyada marka wuxuu adeegyadii hore ugu duwan yahay. Adeegyadan waxa waaye waa automatic waaye, waxa aad dalbatid isla daqiiqadaas lagu soo jawaabayaa. Marka waa adeegyo cusub oo casri ah. Shirkadda isgaarsiinta Somtel mar walba waxay la jaanqaadaa teknolojiyada casriga ah, waxaana markaad ka yihiin bulshada in mar walba adeeg adduunka ka soo baxo inaan mar walbaba aan nigu soo kordhino. Waddanka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay waddamada ugu raqiisan internet. Waxyaalaha magacaas waddanka Soomaaliya u keenana waxaa ka mid ah kow ka ah shirkadda isgaarsiinta Somtel. Aad iyo aad u mahadsan tihiin bulshada Soomaaliyeed. Labadaas adeeg waxaa nigu keenay baahida aad qabtaan darteed inaan ka jawaabno. Labada adeegna maanta laga bilaabo. Maamulka shirkadda Somtel ayaa sheegay in ay sii dardargelin doonaan adeegyada cusub ay soo kordhinayso shirkaddaasi si ay uga faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed iyadoo lala jaanqaadayo tiknoolajiyada casriga ah ee caalamka. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Dhinaca kale, magaalada Baladxaawe ee gobolka Gedo ayaa sameynaysa horumar ganacsi oo baaxad leh iyadoo isbeddel laga dareemayo suuqyada magaaladaasi. Ganacsatada iyo dadka deegaanka ayaa sidoo kale si aad uga faa'iidaysta adeegyada shirkadda hormuud garahan EVC Plus oo wax badan ka bedelay ganacsiga magaalada Baladxaawo. Sekhiri Axmed Muuse ayaa mar kale ka waramaya. Magaalada Baladxaawo waxa ay ka soo kabsanaysaa burburkii dalka, waxaa ka socda horumar ballaaran iyadoo dhismayaal qurux badan laga hirgeliyey gudaha magaalada. Baladxaawo waa magaalo ganacsi oo istaraatiiji ah, waxaana ay xuduud la leedahay waddamada Itoobiya iyo Kenya.
shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa qayb weyn waxa ay ku leedahay horumarka aan la dhayalsan karin ee ka jira magaalada, iyada oo fududeysay dhammaan adeegyada bulshada ay u baahan yihiin. Adeega EFC Plus ayaa ah kan ugu weyn ee isku xira bulshada ku nool buula xaabo iyo baadiyaha fog, waana adeeg kor u qaaday kobaca dhaqaalaha magaalada. Waxaana shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay u sameysay maalgelin dhinac waliba leh, iyada oo ka hirgelisay goobo bilicdoodu sareyso iyo dhismayaal waaweyn. Kaha Cabdullaahi Axmed waxa ay ka mid tahay ganacsatada Balad Xaabo. Magacii waxaa la Kaha Cabdullaahi Axmed, waxaan ka mid ahay ganacsatada reer Balad Xaabo. Waxaan ka shaqeeyaa, waxaan gataa maacuunta iyo alaabaha kala duwan sida joodariyaha, alaabo kale noocna waan gadaa. Alxamdulillah, maasha Allah, lacagtii kaashkii aan raadin jirna waxaan ka helnaa EFC-da Hormuud. Si kasta ee noqoto, maasha Allah, waa Hormuud. Marka EFC-da haddaa keed u baahatid, EFC-da ku keedsanaysaa. Haddaa maxay aheeda qof oo alaab kaa gato, EFC-du kugu soo diraa. Haddaad meelo kale u dirsanaysa sida kor oo Muqdisho kale caasimada, EFC ayaad ku dirsanaysaa. Adeega EFC Plus waxay fududeysay kobaca ganacsiga. Axmed Xasan Khayre waa xoolo dhaqato ku nool baadiyaha Balad Xaabo. Isticmaalka adeega EFC Plus ayaa u fududeeyay in ganacsigiisa uu u gudbiyo gobolada fogfog, isla markaana isaga oo jooga goobtiisa uu helo lacagtiisa. Magacaygu waa Axmed Xasan Khayr, waxaan ku noolahay degmada Balad Xaabo, gaar ahaan miyigeeda. Waxaan deganahay tuulada la yiraahdo Cagayara. Waxaan nahay xoolo dhaqato beeraley. Waxyaala badan baan Hormuud ku qabnaa oo inoo fududeysay baahidanadi anagoo riimiya. Waxaa noo saaran beeraha shini, Nabad Company la yiraahda, baan malabka geeya oo xamar ku taal bahureed agteeda. Bil walba malabku waa ii soo go'aa, waa u gudbiyaa, uma tagin, weligay ma arag. EFC umaan wax ku macaamilnaa iyo internet. Qaabkaas riimiyana waa nahay, halkan baan deganahay, xoolo dhaqatay baa nahay. Fududeyntaas baan EFC-da Hormuud ku qabnaa. Halkani waa xarunta shirkadda Hormuud ee Balad Xaabo. Maamulaha Hormuud Balad Xaabo Cabdirsaaq Cabdullaahi ayaa sheegay in magaalada Balad Xaabo ay tahay magaalo ganacsi oo ku xiran wadamada dariska la ah Soomaaliya iyo gobolada kale ee dalka, isagoo tilmaamay in dadka ku nool halkaasi ay ku dirsadeen adeegyada ay bixiso Hormuud sida EFC Plus iyo adeega internetka oo ah kan ugu raqiisan Afrika. Magaalaha Hormuud Balad Xaabo iyo portfolio-kooda hoos yimaado marka la isku daro waa ilaa 70 iyo in ka badan. Magaalaha magaalo saddex geesood ah weeye oo business ah, waxayna kulmisaa triangle-ka ah oo Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya. Waana magaalo ku caanbaxday business-ka iyo kala socod isku socodka saddexdaas wadan oo dariska ah. Waana dad population-keeda maaragtay aada u fara badan, waxayna ku ganacsigeeda xooggeeda dhaqaaleedan ku tiirsan yahay ganacsigaas oo ah alaabaha bacsharaha laga keeno xamar ka yimaado oo ka timaada Kismaayo, ka timaada Boosaaso, ka timaado iyo xoolaha noolba, iyadoo ay usii gudbaan dhankan Kenya iyo Ethiopia. 2018 ilaa 2019 waxaan dhisnay oo la dhisay gurigan dabaq ah oo arkaysaan oo ay xarunta usoo guurtay, iyadoo ay maaragtay 2019 bishii koowaad iyo bishii saddexaadna waxaa la furay bangiga. Runtii aad bay maaragtay ugu dirsatay magaalada Hormuud. Marka ay timid waxaa laga reystay marka la isticmaali jiray simkaaradii, la isticmaali jiray Oforianka ahaa, waxaa la isticmaalay shirkadda Hormuud adeegyada landline-ka iyo GSM-ka. Waxay kale bixisay adeegyo badan oo internet ah, maadaama dadka awl isticmaali jireen internet Safaricom iyo Orange iyo laga isticmaali jiray. Waxaan u keenay internet Hormuud Telecom, aad bayna dadka u mahadiyeen. Runtii aad bayna u soo dhaweeyeen qiimaha jaban iyo adeeg hufan ay maaragtay shirkadda ay u hayso. Waxaa kaloo looga faa'iidaystay qaybta waxbarashada oo uga faa'iidaysteen qaab online ah oo ay daafaa caalamka uga dhiganayaan jaamacadahooda, application-nada ay dirsanayaan, dadka secondary ka baxaan ay maaragtay ay follow-up ay garaynayaan, casharrada ay ku qaadanayaan. Hadda Balad Xaabo waa magaalo nabdoon oo horumar ganacsi sameynaysa. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle.
gudaha saaxiibyaal warkaas ayaa ugu dambeeyay qodobadii iyo wararkii aad kala socoteen Shabeelle TV. Warka waxaa soo jeedinaya anigu Cabdullaahi Cadaan, xagga farsamada waxa uu ahaa Ismaan Xabiib Ismaan. Nabadgelyo. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda.